kumishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Cirigaab ee xarunta gobolka Sanaag ku kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka hawlgali lahaa wajigii labaad ee diiwaangelinta kaad qaadashada codbixiyaha kaasi oo maalinta berri ah si rasmi ah uga bilaabmi doona 18 goobood oo ka mid ah gobolka Sanaag. Maanta oo bishu tahay 14 February 2022 halkan aan joogno maanta oo gobolka Sanaag magaalada caasimadiisa Cirgaabo waxaan ku cilaaminaynaa oo aan kala direynaa gaadiidkii ka hawlgali lahaa hawlgalkii labaad ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay 3 bilood gudahood ay ku qabteen. Hawlgalkan hawlgalka hore wuxuu ahaa diiwaangelintii oo waddanka si fiican uga dhacday. Hawlgalka labaadna waxa weeye kaad beddelkii iyo goob doorasho beddelkii ayaa maanta baabuurtii kala baxeen. 18 goobood oo gobolkan Sanaag ah ayaa maanta kala baxay. Shaqaalahoodii, agabkoodii, ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba saaka ayay halkan ka baxeen. Hawshaasi waxay socon doontaa 10 cisho oo goobaha ay ka socon doontaa. Waxaana weeye dadkii 2016 kaarka qaatay ee kaarka ka lumeen chance la siiyey in kaarkii loogu bedelo, iyo qofkii 2016 ka galay goob ee u bedeshay goob degmo kale ayaa iyagana la siin doonaa waraaqa certificate oo caddeynaya qofkaasi in kaarkiisa ama ka lumay ama goobtii uu ka soo bedeshay goobkan uu soo bedeshay. Waxaanu isuga gelinaysaa inuu madhow codka ku bixiyo shahaadooyinka aan kala siiyey. Marka muwaadiniinta reer Soomaaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay kaarkooda ilaashadaan 10 cisho markay soo dhammaato. Waxaa loogu talagalay inay dhowr goobood oo kale ay sii yeelaan caasimadaha sida Cirgaab oo kale inay 4 cisho dambe ay sii yeelaan kaarkaasi. ugu dambeynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Saleeban Ducaale Ubaxle. Ninka buluuska ee hortiina taagan ee waanba baxaya goob 18 goobood ee saaka loo geynayo goobaha sanaaduuqda ee ay bulshada gobolka Sanaag ku noolay 18 goobood ka qaadanayso kaar bedelka ama lumista, waxay ciidanka buluusku aan kula sii dardaarmayaa in aan saartaan qof walba mas-uuliyad. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Cirgaabo.